saailku wuxuu leeyahay su-aasha labaad, muxuu yahay mowqifka taswiirta, maxay tahay fotograafka, ma laga soo reebayaa taswiirta culummada la sawirayo iyo dalabada sida munaasabaadkan oo kale aan hadda ku jirno? Sidaas ayuu leeyahay. Alxamdulilah, masalada sawirku aan laba heer bay uun jawaabta u baahan tahay. Sawirkii gacanta lagu sawiri jiray sharcigu, ama waraaq iyo maraha lagu sawiro, ama wax muuqaal iyo joog laho, geed iyo caag, boombali iyo bir iyo wuxuu dooni ha noqdo iyo dhoobiya ha laga sameeyo, asalkiisu xaraam weeye. Nusuus badan baana ku timid. Asal ahaan markaan leeyahay in wax ka soo haraan duruufaha qaarkood baa dhici karto, waan u soo jeereyn rabaa. Markay timid sawirkan fotograafka iyo qaybihiisan dambe ee digitaalka noqday, culimmada muslimiintu waxay isku qabteen laba waa midkee, waxaan big inta laga siiyey qofkii ka muuqdo. Laba xaal uu dhexeeyaa, ma kii gacanta inta la fiiriya lagu sawirayeyba kaa waynu naqaanaa xaraam buu ahaa. Waxaa jiray sawir kale oo adigii oo muuqda ah, marbay horumarkiiyo tiknolojigu markeeduu joogay, muraayadaha markaad istaagto waxaa xaggaa ka muuqda waayo ma adigiiba. Waagii hore muraayadani waa sunci bashariya wey, ay sameeyeen dad baa sameeyey, laakiin markaad dhaqaaqda wuu kula dhaqaaqi jiray. Ma kii oo la reebayba, ilaan tiknoloji iyo farsamadu way hormartaa. Waxaa la yidhi nin doqona hooyadiina doqonay ahayd, baxaafad intuu ka soo baxay meel barkadahoo biyo ku jireen buu kor istaagay, isagii baa is arkay. Orad hooyadiintu isku sii daayay, wuuhi hooyo tuug baa meesha barkadda jooga buu itus bay tiri, way soo raacdo, labadoodii baa kor istaagay. Iyadana labadii bay aragtay, waa runtaabay tay, weliba tuugad baa la socota. Waxay labada tuugay arkeen waayo, waxay labada tuug sheegay waa iyagii. Sawirkaagu biyaha xaggooda hore markay saafi yihiin waa ka muuqdaa, muraayadana xagga shuu ka muuqdaayo weli wuu kaasoo horjeedaa. Waxaan la qabtay marka, ma tii oo horumar samaysay oo la xanibayba bannaanayd, mise waa tii gacanta lagu sameynayayba u eg yahay baa loo kala jabay. Culimmada qayb badanna waxay yidhaahdeen kii gacanta maaha, kii muraayadda ee kusoo bixinayay dhaqaaqayay oo tallaabo horey loo qaado markaad istaagtay la qabtay wey. Waxaadna ku garan bay dhaheen kaa wuu kaasoo horjeedaa muraayadda, kanna wuu kaasoo horjeedaa. Hadda sawirkaaga markaad qaado ead soo caddays wuu kaasoo horjeedaa soo maa, sinana kaagama duwana. Marka sawir ma ahee kaagii oo la xanibay, adigii oo muuqaalkaagii la xanibay wey, ee wax la sameeyey sawir maaha. Iyo waa lamidoo qalabkan gacan baa farsamo isku hagaajisay, bedelkii qarin lagu xariiqi lahaabaa taa loo sameeyo xariiqi oo kaleeta wey. Maalinkii fotograaf soo baxay, khilaafkii culummada ka dhex bilowday ilaa hadda sidiibu u socdaa. Laakiin waxaa la yaab kale wuxuu yahay marba marka ka dambaysa inuu muraayadii la xanibay yahay baa loo sii badanayaa. Ilaan culummadii hore ee lasoo bilowday qaar badan baa dhintay, allahu naxariisto. Khilaafkaa jiray bay labada wadaad ee isdaba socdeen arki doontaan, baa midna waa xaaraan buu idin dhihi oo kii gacantu ula eg yahay, midna waa bannaan yahay buu idin dhihi oo kan muraayaddee la xaniibay buu la yahay. Buuq iyo kutub baa la kala qoray doodo badanoo nimankii farsamayaqaanka ahaayee baa soo dhex galay oo qaarkood wax qorayo, qolaba nin buu soo xigtay marka uleehi aniga sidaan u arkay waa saxan, raggii waxaan yaqiinna waa ka waxay qoreen. Kuwi yaqiinay laftooda qoraalkii wax ka qeexa la yiri bay ku kala duwanaadeen, taasna waxay sababtay in culummada aragtidu ay ku kala duwanaato. Saas darteed culimmada waxay qabaan inay bannaan tahay oo inaan kii xaaraamta ahayn oo hooskaagii oo la qabtay uu yahay, muraayadduna hooskay soo saaraysay iyo biyaha
وتكنولوجي وحني بيكي كل راعي ونوية صدرت هذا نوع حلقة يا با ذيك علوم غاي مفوق في كيس يثبت بدله مثلا اجتهاد ويا ولا غاي يا با ومركو سيد دبا قال حق سي كرر دمر بدنا عيل حق بناتو يدعي كرتا أنا أقول إلى حد وحي إلى حق بدن قل ذا هو هوسكي ولا حني بي قعن صور كاد معه كواسا أنا إيلد وإنت أنا خريي صدرت هذه مذهب كي جهدادي ويديسان ويبنان تهاي وتي حارم تهاي ما هاني ذن دي لكن بري وذات كالعلماء كالإنتاد ويديسان مثلا اجتهاد يا وي ما هاني تي قعنت ويا وحاران إلي ذن دها لغي يابا كدب ككلات كو عريسان وانا يرراعو ككلات كو عريسان وذات كالراعو كدب دول علماء قصتين عاد نقطان دول علماء قصتين عاد نقطان hadda inuu sawirkii oo hooskii oo la xannibay baa loo sii badanaya marka laga soo tago hadii la yiraahdo waa xaraam sawirka qaybti xaraam tahay qayba la ogol yahay oo laga soo reeba jira wax kasta sawir kasta oo manfaaca la taaban kara leh ama ay maamul iyo nidaam jira oo qasbo waa banaanya wixii la qasbanade umada lagu qabsado lacagaha kariyo midka ay dhiga iyo kuwa de waa la isku qasbay oo khiyaar ba marid wixii manfaaca lehna waa loo gol yahay kaliya maaha sawirkan iyo kagacanta lagu sameeyo xataa kuwa boombalaha iyo dhigga qoriga laga sameeyo wixii manfaaca leh waa loo gol yahay asal waxa waa fi saxiil bukhari gairki nabigu aayishu soo galay sallallahu alayhi wasallam أو فرس بالا اللي سرت هوسته ده وشر لعبة البنات وحليل على وان بقاسو ركن بحيط هاي وكو عياري يبيتر وقص لو اسكا عموسي وحالو قول هذا إنه يقام به عيال كي يرياران كي سورة ده كو عيارا وان لو قوليه محامر كان لو قول هذا عروتي يري سورة ده مناهش ده وحبرشة ده اللوغو سماين ايو اي وحكو بران ايو عيار بما نعفي عيار لو قول هذا nafsigi tacliinta ka badan waxa kamida sawirada caafimaadka ay ardaydu ku baranayaan inta la sameeyo xubnaha caafimaadka dadka lagu baraya kamida ama caafimaadka yaale ilkihi la barayo madaxii maskaxdi la barayo feerihi la barayo waa wax mujtamaaci nafsi u leh waxa banaananaya sawirada dadka baahan inta aragtaan laga rumaysanaynin baahida iyo duruufta intaad soo sawirto dadkan waxa lala qabtaa adeeda ودكان لو غرمدا اد لهدا هيبا بنانان سويرada kareemka iyo nabadgelyada bananaane dadka intay sawiraan ay duuban qofkii dambiga galay la arkay ama wax dilay ama wax dhacay ama wax boobay hadii ciyaar nacfi ah loo ogolaaday wax kasto nacfi iyo wax tar leh baa la soo reebi hadii aynu niraahna waa xaraam saa darteed culimiyi wax kala ma kala lahane sawirkii la qaadayo ee qaadistiisu dadku nacfi iyo waxtar u leeyahay la taaban karo oo dhan baa bannaanaan ama dhakhaatiir barnaamij jeedinaysa ama dadka dad wacyi gelinaya ama dadka dad wax wanaagsan tusaya ama dadka dad wax wanaagsan u sheegayo dhan baa bannaanaan haddii aynu niraano waa xaraam intaasaynu soo reebi haddii aynu niraano sida dee aniga iyo ragaan ku jira nala saxsan waa xalaalna dee wax la soo kala reebaba uma baahnaba وبالله التوفيق شغل وحكو دري يا ديو ما كو دري